dhacdooyin la yaab leh ayaa laga diiwaan galiyay doorashada maanta laga codeynayo gudaha dalka Turkiga iyada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan si hordhaca dhulka ugu jiiday ninka la tartamaya Kemal Kılıçdaroğlu warbaahinta reer galbeedka oo qirtay jabka soo gaaray ninka iyagoo gadaal ay ka riixayaan ee mucaaradka hoggaaminaya iyo dhanka kale waxyaabo muujinaya in Erdogan uu si aqlabiyad lagu guuleysan karo codadka la filayo in shanta galabnimo galabta la bilaabo tirintooda halkan ayaan daawada idin kugu soo gudbinayaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dalka Turkiga koorsiinteena gudigelin faahfaahinta ku soo biir bogganan wacan media muqaalkan shargare oo asxaabta la wadaag waagaaga daawada aan ku bilaabay dalka Turkiga waxa 8 subaxnimada saaka looga dareere doorasho wareegeed labaad la qabanayo ta oo horey ugu loolameen xisbiyada mucaaradka iyo midka muhaafidka AK Party uu hoggaaminayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan wareegii kuwaad ee doorashada oo la qabtay 14kii bishan ayaa madaxweyne Erdogan uu hoggaaminayay waliba cod gaaraya 149 wala uu san keensan tiradii looga baahnaa oo ahayd 100kiiba konton lagu daray hal oo ku guuleysan kara madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga doorashada maanta waxaa si weyn loo saadalinayaa inuu guul ballaaran gaari karo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo mucaaradka kala kulmaya cadaadis xoogan waxyaabaha muujinaya guusha Erdogan uu gaari karo tirinta codkan kolka hela bilaabo waxaa ka mid ah in ninkii helay 100kiiba shan codadkii la dhiibtay wareegii koowaad ee 14kii bishan uu la safan yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan aniga lagu magacaabo Sinan Organ way filayeen mucaaradka gaar ahaan Kemal Kılıçdaroğlu inuu taageeri doono isaga madaxweyne Erdogan ayuu la saftay waxaana taasi muujinaysaa in codadkii Sinan Organ ay aadi doonaan dhanka xisbiga AK Party ama madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sidoo kale waxyaabaha muujinaya guusha hordhaca ee madaxweyne Erdogan uu gaaray iyadoo weli aan la gaarin tirinta codadka waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo si weyn u qaranaya jabka soo gaaray dowladaha reer galbeedka ee gadaal ka riixay Kemal Kılıçdaroğlu wargeyska Washington Post waxa uu daabacay qoraal laga dheehan karo sida uu qaraya jabka soo gaaray iyaga iyo ninkii gadaal ay ka riixayeen waxa uu yiri Erdogan waxa wareystay shacab iyo dad uu codeynaya sidoo kalena wuxuu dalkiisa gaarsiiyay horumar dhanka militariga ah gaar ahaan hubka la sameeyay taa ayaa u sahlaysa inuu shacabka marka la cod ka helo oo xafiiska uu ku soo laabto waxay ka gaabiyeen dowladaha reer galbeedku bambooninta ay wadeen wareegii koowaad ee doorashada 14kii bishan taa oo ay ku muujinayeen in Kemal Kılıçdaroğlu cod aqlabiyad leh ku guuleysanayo madaxweynaha iyo xisbigiisa AK Party ayaa cod aqlabiyad leh waxay ka heleen doorashadii baarlamaanka 14kii bishan waxay ku guuleysteen aqlabiyadda baarlamaanka marka la eego isbahaysiyada xisbiga AK Party uu ku jiro oo helay in ka badan 342 xildhibaan oo baarlamaanka Turkiga taas oo sahleysa in marka madaxweynaha dib loo soo dooran karo doorashada ayaa soconaysa muwaadiniintu way codeynayaan madaxweyne Erdogan codkiisa ayuu dhiibtay waxaana ka muuqanaya kalsooni aad u ballaaran oo ku qabo markaan in la dooran karo gudaha dalka Turkiga waxaa doorasho dhaqaaqay in ka badan 6 milyan oo muwaadiniin Turkiga halka horey u codeeyeen 24kii bishan 2 milyan ku dhawaad oo muwaadiniin Turkiga dalka dibadiisa ku nool madaxweyne Erdogan ayaa haatan waxa uu muuqanayaa mid u dabaaldegaya guusha hordhaca uu gaarayo sida muuqatana guushan waa mid aad loogu wada joodo wadamada reer galbeedka ayaa xitaa qiranaya waxay u badan tahay Erdogan uu ku guuleystay cod gaaraya 52% ama wax ka badan ayay leeyihiin kuwa saadaalinaya arrimaha doorashooyinka Kemal Kılıçdaroğlu waxa ugu badan uu ku tashanayay wareegga labaad ee doorashada waxay ahayd cod uu ka helo Sinan Organ ninka haatan ugu wacday dhanka xisbiga uu hoggaaminayo madaxweyne Erdogan halkaan isbahaysiga siiyay waxaa jira xisbiyo kurdiina oo taageeraya ninka lagu magacaabo Kemal Kılıçdaroğlu kuwa codka ugu badan uu ka helay halka madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo Sinan Organ ay ka midaysan yihiin la dagaalanka kooxda PKK ee kurdiinta wargeysay oo qoonsan yihiin Kemal Kılıçdaroğlu ayaa isla muwaadiniinta Turkiga ah la dhacsanayn siyaasadda uu wato ah mid uu daba dhilif ugu noqonayo wadamada reer galbeedka madaxweyne Erdogan waxaa lagu garan ogyahay inuu yahay nin aad u adag gudahaanba siyaasadda ay wataan reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku majaxaabiyaan awoodda Turkigu leeyahay meel hoose ayuu ka soo qaaday dhaqaalaha waddanka wuxuuna geeyay kaalinta 19aad ee wadamada kala sarreynta waxaa loo yaqaan GDP-ga ama dhaqaalaha waxa uu sameeyay horumarkii ugu ballaarnaa Turkigu uu gaaray abid hubka casriga iyadoo uu noqday waddanka labaad ee ugu awoodda badan gaashaan buurta NATO halkan ayaa ninku soo gudbidan wixii ka soo kordha doorashada la filayo 5 galabnimo galabtay inay bilaabato tirinteeda oo la soo xiriyay sanaadiga codbixinta